الله الله يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سن كوبا لانسانين وحن بلاونا الكا كوبا لاونا عشرين كوكا هالي دونا ان ريبوس بيت موضوع على دهدو وموضوع جرامرا وحنو كدغن دونا كولي سي ارددنا تحرا لو ايو هلان بوغي رو كوبانو ان كسو كوبي ريبوس بيت كا سيدي كي هوري انو كا هالي ني ويد فورميشن كا انو بوغي رو كسو كوبني سيدا سو كلا وحنو كسو كوبنا ريبوس بيت كنا بوغي رو كوبان بوغاسيو مالين باشرين كو قان دونو كيو بي دي اف انا اي ارديدو هيل كران سي اي وتخرا ان اي اشردي و اي كران انو كو بلاونا ماركو هوريسا بل وحن اسليغي دونا هوردا يرو كو سابسن وان دو وي يوز ريبورس بيتش كورمن استعمالنا ريبورس بيتش ما وخا لا يدحدو ريبورس بيتش سيده عوان كم وقتا وا ورينتا حدلكا ريبورس بيتش اما ريبورس بيتش وا ورينتا سيده حدلكا لو وريو and waxa la yiri sometimes marka qaar kood someone says qof baa wuxuu yiraahdaa a sentence weer ama jumlad ama hadal buu ku hadlaa qof for example salaan qof baa wuxuu leeyahay I am going to the cinema tonight aw waxaan tagayaa cinema ama shaneemada meelaha wax lagu daawadaan tagayaa aw buu qof yiraahdaa salaan I am going to the cinema tonight later inta kadib maybe waxa laga yaabaa we want wax inaan doono to tell inaan u sheegno someone else qof kale inaan u sheegno what the first person said wixii qofkaasi koobaad u yiri qofkaasi yiri I am going to the cinema tonight hadalka uu yiri ba marka wax doonaysa inaan qof kale u sheegto ama waxaan doon waxaan laga yaabo marka qaar inaan u baahno inaan qof kale u sheegno marka horta reverse speech ku wuxuu la xiriiraa waa warintaasi hadalka wixii qof yiri sida qof kale loogu sheego qofkaasi ama adiga ku yiraahdo ama qof kale ku yiraahdo qofkaasi ha u sheego marka marka sida hadalladaasi id kale loogu sheegi lahaa ayuu ka hadlaa mowduuca aan reverse speech ka leeyahay marka waxyaabo badan bay isbedelaa salaan qofkaasi imi ka wuxuu yiri I am going to the cinema tonight I am aniga going waxaan tagayaa to the cinema meelaha wax lagu daawado shaneemada cinema ugaan tagayaa tonight caawa buu yiri oo imi ka caawa buu ka hadlay waqtigaasi waa waqti imi kala joogo laakiin mar dhow marka id kale u sheegayso aniga de oran maysto qof baadi kugu yiri een halkiina marka caawana ma aha oo deecaabinkii lama joogo tenniski lagu hadlay uu isbedelay iyo waqtigii marka waxyaabo badan bay isbedelay marka hadalkii la bedelay cid kale loo sheegay dhammaan sharciyadaas waxaan ku soo qaadan doonaa intaynu casharadan ku jirno and we can report waxaan warin karnaa different kinds of sentence sentence kala duwan baa la warin karaa like sida ama jumlada ama weerar kala duwan baa ayaa marka la warin karaa like sida salaahan statements hadal caadi in la wariyo laga yaabayo sida qofka imika een waxaan doonayaa inaan tago marka laha marka qaar in hadal negative ama diidma la wariyo laga yaaba sometimes question is marka qaar in su'aal la wariyo laga yaaba su'aal qofku weydiiyo ama qof cid kale weydiin cid kale loo sheego ayaa laga yaaba marka qaar su'aalihiina si gaar ah loo wariyo leh marka qaar command is amarra la wariya amar baa marka qaar la wariya request is codsi baa la wariya marka qaar qof baa wax ka codsaday qof qof kale wax ka codsaday codsiga sida loo wariyaana iyadna qaab kale leedahay marka halkani waxaynu ku baran doonaa warinta hadalka sida loo wariyo hadal ee qof waxa uu yiri ama su'aalahaada ama hadal caadi ahaado ama wax weeyaan negative ahaado hadal diidma word and diidma ahaato word su'aal ahaato wixii ay doonto haddii hadallada sida loo wariyo ayaynu halkan ku soo qaadan doonaa hadii la yidhaahdo okay inta aynu mowduucan ku jirno waxa loo baahan doonaa isbedelaa loo baahan doonaa hadday noqoto time weeris kalmadaha waqtiga sheega ama tenses tenisida laftoodii isbedel baa ku iman doona marka hadalka qofku aan u yiriina waxa la yiraahdaa direct speech baa la hadalka qofku u yiri qofku tooska u yiri markaasii waxa la yiraahdaa direct speech hadalka aynu mar dhow wariinana waxa la yiraahdaa reported speech baa la yiraahdaa reported speech waa hadalkii oo la wariyay midna waa hadalkii tooska ay qofku u yiri hadaba kalmadaha aynu ku horeyna ku waqtiga sheega kalmadahaasi waqtiga sheega way isbedeli doonaan tusaale ahaan direct speech hadalka tooska hadii lagu isticmaalo here halkan waxay isku bedeli doontaa there halka ilaa halkii marka laga ma joogay halka ay noqon doonta ago waxay isku bedeli doontaa before
before waxay isku bedeli doontaa earlier, last week, the week before, and next week, the following week bay isku bedeli doontaa, ama the week after, ama the following week. Okay, now waxay isku bedeli doontaa, then bay isku bedeli doontaa, this now waxay isku bedeli doontaa, and that. This waxay isku bedeli doonaan, those bay isku bedeli doontaa, ama da'be marka qaar laga dhigaa, that waxay isku bedeli doontaa, and that bay ahaan doontaa, ama waxa weeye da'ba marka qaar la isticmaalaa. This morning, that morning, today, that day, tomorrow, the next day, ama the following day, tonight, that night, yesterday, and the day before, ama the previous day. Marka kelmadan waa alphabetski, alphabet of time and place, waa alphabetki ka hadlay meel ama ka hadlay kelmadii waqti ka hadlay ama meel ka hadlay, kuwaas saas isku bedelaan. Okay, waxa kaloo isbedeli doona tenses isbedeli doonaan. Marka waxa la yidhi when we report, markaynu warinano statements, where markaynu warinano that were made in the past, waqti markaa hore la sameeyey, we change the tense of the origin. Tenskii originalkee lagu hadlay tusaalaan direct speechka waa la bedelayaa, haddii wuxuu ka hadlay waqti wax baas uu ka hadlay. Marka qaaraan la bedeli doonin baa jiri doonta inuu ka hadli doonaa, laakiin sida caadiga tenisida waa la bedelaa. Marka tenisida direct speechka ahaa ee teniska bulka waqtigii uu ku hadlay qofkii, sidaasay noqon doon. Haddii sida yihiin tusaalahaan direct speech, haddii uu qofku tenisidan ku hadlo, teniska ku hor qoran baa tenis walba loo bedelayaa, oo report speech marka hadalkii aanu warino. For example, tusaalahaan simple person, hadduu qofkii ku hadlo simple bas baa loo bedeli doonaa, present continuous hadduu ku hadlo past continuous baa loo bedeli doonaa, present perfect hadduu ku hadlana past perfect, simple bas qofkaas hadduu isticmaalay past perfect baa loo bedeli doonaa, past continuous hadduu qofku ku hadlayna past perfect continuous baa loo bedeli doonaa, past perfect hadduu ku hadlana no change, lama bedelay isaga, saasaa lagu dayn doonaa. Keliya waxaa la sameyn doonaa waxyaabaha kale aynu sameyn doono haddii la yidhaah kan, haddii la isticmaalo could baa loo bedeli doonaa, may haddii la isticmaalo might, must haddii la isticmaalo had to, will haddii la isticmaalo would baa loo bedeli doonaa. Marka halkan tenisyadu saas isku bedeli doonaa. Haddii waxaan ka tegayna kolay dibaan kolay igu baraarujin doontaan ama waan u eegi doonaa kolay, changes in pronouns, magacyaaladana mararka qaar way isbedelaan. Pronouns magacyaalad oo sidoo kale may change, waxaa laga yaabaa inay isbedelaan, but laakiin it depends on, waxay ku xidhan tahay the sentence, sentence-ka ama weedhaa lagu hadlay bay ku xidhan tahay. Sometimes mararka qaarkood there may be, waxaa laga yaabaa pronoun change in magacyaalka isbedelo, and sometimes mararka qaarkood no change inuuna isbedelin waa laga yaabaa. Tusaalahaan qof imika hadalku u sheegay I buu qofka isticmaala aniga, mar dhow marka aad u ka hadlasa isagabaad odhan doontaa ama iyadabaad odhan doontaa, marka magacyaalkii baa isbedelaya. Saa daraaddeed magacyaalkii mararka qaar wuu isbedelaa, marmar una isbedelina way jirtaa. Halkaa waxaynu ku aragnay laba arrin baynu halkaa ku aragnay la socda. Mid waa time words, kelmadaha waqtiga sheega ama meesha sheega. Midna waxa weeyaan tense change, tenisyadaasi saa isku bedela. Marka labada qayboodba waa in la xiftiyo ardayga uu yaqaano. Tenisyadaasina kulli horeyn uga soo hadalnay, haddii aadan nala soconna markaa kulley tenisyadaasi dib u soo egaag. Qofkii tenisyada si fiican u garanaya ayuunbaa kulley report speechka si fiican ula haysan karaa. Haddii aan ka socdo, maanta waxaanu dhigan doonaa haddaba how to report statements. Statements waxaa la yidhaahdaa sentensyada negative-ka ee markaa not ku jirto, ama marka sentensiska markaa hadal caadiya aan su-aal ahayn ayaa waxaa la yidhaa statement. Markaa sentensyada statement-ka sida loo warinaya baynu halkan kusoo qaadan doonaa maanta casharkeena koowaad, haddii la yidhaahdo. Waxaa la yidhi when we are reporting, markaynu warinano statements, hadalkaasi caadiga markaynu warinano, we use, waxaanu isticmaalnaa that, kelmadda that baa la isticmaali doonaa ama xidhiidhyaha that, to join, si la iskugu xidho the reporting verb. Reporting verb waxaa la yidhaa ficilka lagu warinayo wax ee wuxuu yidhi waxay tiri wax. Reporting verb waxaa la yidhaa ficilkaasi wax lagu wariyo, and the other clause iyo qaybta kale si la iskugu xidho that baa la isticmaali doonaa marka statements-ka la warinayo. Statements-na waxaa la yidhaahdaa hadalka ay not ku jirto, ama hadalka marka hadalka caadigeen notna ku jirin su-aalna hayn baa la yidhaahdaa statement marka. Okay, examples tusaale haddaan soo qaadano I am preparing the dinner now,
I am preparing anu waxaan diyaarinaya the dinner cashadii now imika. Amina said, Amina tiri. Waa direct speech, hadalkii toos wey. I am anigu preparing waxaan diyaarinaya the dinner cashadii now imika. Amina said, Amina tiri. Waa direct speech, hadalkii toos wey. Hadalkaas waa kii Amina ay tiri oo toos. Hadalkaaba doonaysa inaad qof kale u sheegto. Talaabooyin dhowr bay noqon doonaa. Marka ugu horeysa Amina said dhaas la soo qaan doonaa oo la yiraahdo report verbal la yiraahdo. Waa ficilkii wax lagu wariyay. Waxay tiri Amina waxay tiri. That baa lagu xigsiin doonaa. That waxaanu bracket ka u gelinaa ama qaws ka u gelinay. And that waa laga tagi karaa mararka qaar, mararka qaarna waa la isticmaalaa. Amina said Amina waxay tiri dabeedna that baa soo qaadnay oo aynu horow sheegnay in xidhiidh loo isticmaali doono. Dabeedna waxaanu soo qaadanaa I am preparing the dinner now. Kaasi aynu ka dhignay reported aynu warinay. Tusaale ahaan imika Amina hadlaysay oo I bay tiri markii imika inagu laakiin maxaynu odhanaa iyada baynu leenaa marka. Markii iyada hadlaysay oo aniga bay lahayd. Imika laakiin Amina aynu ka hadlanaa dee she baynu odhan lahayd. Tenniskani I am waa present continuous. Present continuous da waxaynu soo sheegnay in loo bedelayo past continuous. Marka was bay noqonaysaa. I am halkii ay markii hore present continuous imika waxay noqonaysaa she was preparing the dinner. Oo waxa weeyaan past continuous waxa la isticmaali jiray subject-ga was iyo were ficilku ing loo geeyay iyo object. Marka waa she was qaadanaysa preparing ing la raaciyay ficilkii the dinner oo marka object-ga now-daasi meesha ku jirtay waxay ahayd kelmadihii ama arthur of time-ka aynu soo dhiganay kelmadihii waqtiga sheegay. Now waxaa loo bedelay then baa loo bedelay. Dantaasi kulli qoraalka yar qaldan den halka ayda waa ii wey. Amina said Amina waxay tiri dad in she was preparing the dinner cashada ay diyaarinaysay den intaa kadib. Marka report speech saasi hadalkii oo la wariyay ku noqonaysa. Markii horena direct speech bay ahayd. Markii hore direct speech bay ahayd hadal toos ahayd oo waxay ahayd I am anigu preparing the dinner cashadii maan diyaarinaya now imika. Amina said Amina tiri. Imikana waxay nidhi Amina said Amina waxay tiri dad in she was preparing ay diyaarinaysay the dinner cashada then markaa kadib. Okay, markaa halkaas imika hadalkii baynu ku warinay qaabkaas loo warinay waxaanu sameynay ugu horeyn waxaanu soo qaadanay reporting verb-ka Amina said that been quicksinay I am preparing the dinner now-na waynu bedelnay tenniskiina past continuous baynu bedelnay present continuous waa markii hore now-diina dan baynu bedelnay. Intaasi baynu markaa saasi warintii ku noqonaysaa. Ta kale halkaas imika quotes ama calaamadaha ku xidhan marka I am preparing the dinner intaasi waxaa lagu xidhay quotes quotation mark baa calaamadaha xigashada baa la yiraahdo calaamadahaas ku xidhan markii laakiin aan warinay waynu ka saarnay halkan sharaxaadii baynu qornay waxa leen in the above example saaraha sare we have done three steps saddex talaabaynu qabanay talaabadii koowaad we took the reporting verb waxaanu soo qaadanay reporting verb-ka Amina said baan soo qaadanay talaabada labaadna then we use the relative markii dambe wax isticmaal xeeriyaha that been isticmaalay and talaabada saddexaad thirdly talaabada saddexaadna we change waxaanu bedelnay direct speech hadalkii tooska waxaanu u bedelnay ama direct speech tenniskii lagu hadlay hadalka tooska waxaanu u bedelnay which was present continuous kaasi oo ahaa present continuous to past continuous been u bedelnay and we change waxaanu kale u bedelnay the time word kelmadii waqtiga ka hadlaysay now-na waxaanu bedelnay into then baynu bedelnay and we remove waxaanu ka saarnay meesha the quotation marks calaamadahaasi ku xidhan I am preparing the dinner calaamadahaasi ku xidhan oo la yiraahdo marka calaamadaha xigashada calaamadahaasi waxa la yiraahdaa quotation mark waa calaamadii xigashada marka waynu ka saarnay as well sidoo kale marka halkaas saddexda talaabo aynu sameynay qofkii markaa ila socday si fiican baad markaa ay fahmay ma filayaa how to report statements sida loo wariyo hadalkaasi caadiga waxaanu marka horeysa waxaanu soo qaadan doonaa when we are reporting markaynu warinay statement hadalka caadiga we use that kelmadda that baa la isticmaali doonaa to change the report verb sil markaasi and la iskugu xidha qaybta report verb-ka leeda and the other kale sida qaybta kale for example salaan I am preparing the dinner cashada diyaarinaya now imika Amina said Amina tiri waa hadalkii oo direct ya Amina said Amina waxay tiri dad in she was preparing ay diyaarinaysay tanina cashadii dan dabadeed marka halka waxaanu bedelnay waxaanu soo qaadnay
الريبورت فيب من السيد بن سوق عني دن دبنا and the relative close that حيرية هادات بن سوق عني ثير نمكي صدحانا وحين نبدل لي تنس كي I am preparing the dinner or pressing continuous وحين نبدل لي past continuous and دبنا and وحين نبدل لي ألف أوف تايم كلمة دي وقتي كالس now هايد now دي وحين نبدل لي and then بين نبدل لي and we remove روح عنا نكسر نمشى the quotation marks على مدى هذا الكلام ونكسرني أما حيجة شذا إن لش هذا الكاسي إدلا جسوحيته مركا statement تسمى ما هذا الكعادي جا وير هالنوع عاصة سيدا أبا لوريا okay more examples صار يلعب هذا السوق عنا and روح عليه السلام we visit روح عنا باقني we visit روح عن باقني our mother هو يدي yesterday شلي طالع ده يربلاير أي كجوابين halkaas aan isku qasay marka the replied was report feebki intana waa direct speech halkii tooska ay tiri marka markaas ay nidaam qolaas ay ilaadeen marka we visited waxaan booqanay our mother hooyada iyo yesterday shalay tole the replied ay ku jawaabeen marka waxaan soo qaanay report feebka the replied iyagu waxay ku jawaabeen talabaadna waxaan ku heysteen that oo xiriir laga dhigay that in halkan wii bay ilaadeen marka laakiin inagu markeen iyaga ka sheekeynayno wii anagu bay ilaadeen inagu markeen iyaga ka sheekeyn waxaan oranana and they marka waxaan leenahay and they had visited they marka halkana we visited bayna simple past be istimaaleen marka inagu past perfect weynu bedelana they had visited inay boqdeen their mother hooyaday hooyadood marka and our mother bay ilaadeen inagu their mother ban leenahay marka magac uyaalada iyo way isbedelayaan their mother hooyadood yesterday bay isticmaaleen yesterday waxa loo bedelay the previous day taasoo kale marka aynu waxaan bedelnay report feebki the reply bin soo qaanay that bin soo qaanay tennis kaasi oo ahaa and simple past waxaanu bedelnay had visited oo past perfect ya pronoun change meeli magac uyaalada isbedelayaan baynu bedelnay they oo kale iyo their oo kale ayaynu bedelnay okay we can swim this pool barkada waan quusi karnaa ahmed insisted ahmed ba ku adkaystay ahmed insisted war report feebki ahmed insisted been soo qaanay daad oo xiriyaa been soo qaanay we can swim marka can ba isticmaalay auxiliary ga can ama modal feeb can ba isticmaalay can marka waynu bedelnaa could baan bedelnaa and ahmed insisted ahmed wuxuu ku adkaystay daad in wax xiriirihi min soo qaadney he could swim inuu markaasi quusi karo that pool barkadaas marka halka we anagu can swim waan quusi karna ahmed said ahmed baid marka waxaan soo qaadnay report feebki oo ah ahmed sitir ahmed wuxuu ku adkaystay that in isagu been halkaan ila ama halkan we oo kale day waa la oran kara in marka laakiin report feebkaasan bedelay and we can swim they can they could swim oo kala loona kara marka kaantina waxa loo bedelay could and this pool na that pool baa loo bedelay this na that baa loo bedelay marka waxa isbedelay this oo that isku bedeshay iyo pronoun-ki we oo he ama they laga dhigay and report feebkiina waa soo qaanay saasoo kale marka and looga shaqeynaya marka in short intaasi walay fahmaan filay hadii aan soo gaabiyo kale tusaalayaal badan waan bixiyay marka maanta waxaanu isla garanay arday waxaanu ka hadalnay and report speech ka marka la isticmaalayo report speech ka and iyo waxyaabaha la warin kara ama report speech ka meero ka la isticmaali karo waxa kale inuu ka hadalnay time words kelmada waqtigu inay isbedelaan waxa kale inuu ka hadalnay tense change inay tenseyadu isbedelaan ama pronouns magac uyaaladu inay isbedelaan baan ka hadalnay waxaan soo qaadnay maanta how to report statement sida hadalka caadiga ah loo wariyo hadalka not ku jirto ama hadalka aan notna ku jirin su'aal nahayn labada hadal sida loo wariyo waliba maanta waxaan soo qaadnay statements aanu amarka leedahay affirmative ama positive hadal caadiga ah soo qaadnay sida loo wariyo saddexda talaabo inaan isticmaalnay waxaan rajaynayaa inaad fahamteen marka waxaan sii wadi doonaa casharka report speech ka halkaasiban marka casharkaasina ku deynayaa add ya add but no matter what